بسم الله الرحمن الرحيم. قفك مالك وحا وقاتا 15 kun oo go'an ilaa iyo 35 kun oo go'an inta u dhaxaysa ama hawa weynaadaan go'aanada uu qaadanayo ama ha ahaadaan kuwa yaryar kuwa consciously uu qaadanaya ha ahaadaan iyo kuwa si unconsciously uu qaadanayaba taa macnaheedu waxa weeye qofku inta uu nool yahay wuxuu qaadanaya in ka badan intaas oo trillion oo go'an go'aamada uu qaadanayo waxa igula waaweyn 3 go'an intaan isleeyahay go'aanka ugu weyn ee qofka uu u baahan yahay inuu ka fikiro ayaa wuxuu yahay inuu si ahaanayo qof muslima oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala maalinta qiyaamo raali ka noqdo dabcan dad muslimiin ayaynu nahay inagu maynaan dooran Ilaahay subhanahu wa ta'ala galadiisa iyo wanaagiisa ayuu inagu siiyay laakiin inaynu si ahaano dad muslimiina oo baahan qofku inuu la noolaado inta uu nool yahay go'aanka labaad ee ugu adag aan isleeyahay uu ugu adag yahay nolosha waxa weey qofku wixii uu noqon lahaa inta uu nool yahay qiyamtii uu la noolaan lahaa mabaadiidii uu la noolaan lahaa hiraalkii nolosha uu ka yeelan lahaa dhaxalkii nolosha uu kaga tagi lahaa wixii Ilaahay subhanahu wa ta'ala birka maalin uu la hortagi lahaa ay uu oran lahaa Ilaahayow dunidii aad igu abuurtay inta iyo intaas ayaan ka soo qabtay intaas aan maanta kula horjooga inaad igu naxariisato jannooyinkaagana aad igu geliso waa go'aan aad u adag go'aanka saddexaad ee isleeyahay labada horeba saameynaya ku leeyahay waxa weey qofku cid uu nolosha la wadaagayo qofku cid uu nolosha la wadaagayo waa go'aamada ugu adag ee nolosha qofka soo wajahaya inta uu nool yahay maadaama qofku cid uu nolosha la wadaagayo ay tahay go'aamada ugu adag ee qofku qaadanayo inta uu nool yahay waxaan jeclahay inaan idin la wadaago 5 qodob oo aan isleeyahay qofku wuxuu u baahan yahay inuu isweydiiyo oo wax ka ogaado intaanu guursan ka hor 5 qodob qodobka ugu horeeya waxa weeye naftaada baro qofku ma garan karo cidda ku haboon iyo cidda uu doonayo ilaa uu ogaado qofku isagu yahay waxaan uga jeedaa marka hore baro oo iska dhex ogow waxa aad jeceshahay iyo waxa aad neceb tahay qiyamta adiga agtaada ku weyn iyo waxa aan agtaada ku weynayn hiraalka aad nolosha ka leedahay iyo hadafkaaga nololeed waayo hadhow waxa laga yaabaa inuu caqabad ku noqdo qofka aad nolosha la wadaagayso waxa aad jecleed ee aad hiigsanaysay ee aad ku fakarayso arinta kale iyadana u baahan inuu qofku ogaado waxa weey dabeecadiisa dhalinyaradu inta badan waxay yiraahdaan anigu waxaan rabaa qof aan isbuuxino qofka isbuuxinaysan micnaheedu ma aha inuu wax walba kaaga ekaado inuu dhinac walba ka shabaho ma aha meelaha qaar waa inaad isaga mid noqotaan oo dabeecadda ka mid tahay laakiin qaybo kale oo ka mid ah dabeecadda lafteeda waa inaad ku kala duwan tihiin waayo haddaad isaga mid ka noqotaan mushkilad ayaa idinla soo darsaysa maxaa ka mid ah adigoo kulul oo isagina tahay qof kulul haddii aad guursato qof kale oo kulul noloshiina way adkaanaysaa adigoo dulqaad yar oo isagina dulqaad yar tahay haddii aad guursato qof kale oo dulqaad yar way adkaanaysaa noloshiina guurku وهكذا. waxaa jira waxyaabo muhiim ah inaad isaga mid ka noqotaan adduun araga inaad isaga mid ka noqotaan waa sababta aan ku leeyahayba isbaro oo marka hore ogow halka aad u socoto waxa aad damacsan tahay waxa aad hiigsanayso waxa doonayso nolosha inaad qabato waayo marka aad inta ogaato waxaad raadsanaysaa oo aad noloshaada ku soo biirinaysaa cid intaaba kula wadaagta ama cid aan liddi kugu noqonaynin oo halka aad u socoto kugu saacidaysa qodobka labaad aan rabay inaan la wadaago waxa weeye nolosha guurku waa mas'uuliyad iyo raaxo isla socda ما ها الراحة أو كلية ما ها مسؤولية أو كلية مسؤولية دون حيوبة أنت هاي إلا وذاقه قطب كصدحات تايقف كينو أقعدوا حوي نلوش جوركو ما ها تنفلي ماذا وقلع وما قروح بنا سيدا صور مرة صادقة فيسبوكه أو قروح بدن أي كم وقت وقلع بل ونلول لباتوي كذا له Soomaaliduna waxay tidhaahdaa geed waliba in gubta hoostaala waxaan taa uga jeedaa ma quruux badna qofku inuu nolosha reerkiisa ama qoyskiisa uu barbar dhigo qoys kale qoys waliba wuxuu leeyahay wax uu ku wanaagsan yahay waxa jira wax qoyskiina ka maqan oo qoys kale haysto waxa kale jira wax idinku aad haysataan qoysasku kalena ay jeclaan lahaayeen inay haystaan sida daraadeed ha barbar dhigin nolosha qoyskaaga nolol qoys kale qodobka afraad aan isleeyahay waa muhiim waxa weeye labada qof ay isqaba labada qoys ay ka soo kala jeedaan waxay ka mid yihiin qoyskan dhismay taa macnaheedu waxa weeye wiilku inuu ogaado gabadha uu soo guursaday in qoyskeedana uu la guursaday gabadhuna ay ogaato in wiilkan ay isguursadeen qoyskiisana oo ka mid yahay qoyskan dhismaya xitaa labada qof hadaanay midba midka kale qoysaskooda aanay xidhiidh toos la lahayn waxa haboon oo isleeyahay inuu ogaado baahiyahooda waa inaad ogaato haddii ay timaado dani ku timaado qoyska inaad dan gabadha ka hor istaagin inay caawiso reerka sidoo kale gabadhu haday ogaato in wiilka qoyskiisa ay dani ku timi iyaduna inaanay ka hor istaagin bal la iskaashado oo si wada jira danta loo fuliyo qodobka shanaad aan isleeyahay muhiimadiisu leeyahay hadaan kuwa kale ka muhiimsaneen waxa weeye guurku wuxuu u baahan yahay aqoon waxaad u baahan tahay inaad garaadsato inta aanad guursan guurku waa shaqo nolosha guurku waa shaqo bal waxaan oran karaa waa shaqada ugu adag nolosha waxa laga yaabaa madaxweynaha Mareykanka talinaya in haday ugu baato oo 8 sano haynaya xilka 8 sano waxay ku qaadataba xilli baa jirta uu dhaafayo laakiin nolosha guurku ma dhamaato waxaad u baahantahay inaad wax ka ogaato waxna ka akhriso kala duwanaanta labada qof gabadhiyo wiilku waxa jira waxyaabo fara badan ay ku kala duwan yihiin hab fikirka iyo sida ay wax u arkaan bay ku kala duwan yihiin filashooyinka ay ku kala duwan yihiin qaabka ay u xaliyaan bay ku kala duwan yihiin inaad wax ka ogaato sidoo kale inaad wax ka ogaato ilaaqaadka wanaagsan sida loo dhiso waa tiirka ugu adag guurka waa sidoo kale waa tiirka ugu adag barbaarinta ilaaqaadka iyo wada xidhiidhka wax ka ogow sidoo kale habka mushkilaadka haday mushkilaydin ku timaado oo arin idin dhex marta adiga iyo qoyskaaga sida aad u xalin lahayd arinta kale u baahan inaad wax ka ogaato waxa weeye waxna ka akhriso seminaarana ka qaadato sida loo barbaariyo ubadka ubadku waa hawl waxay u baahan yihiin in lagu barbaariyo casri ka duwan casriga adiga aad noolayd si ka duwan sida adiga lagu soo barbaariyay waana hawl aad u adag waxaan isleeyahay shanta qodob qofku hadduu wax ka ogaado qodobkii ugu dambeeyay shanaadna uu la noolaado oo ah inuu qofku mar walba kororsado waxna ka ogaado nolosha guurka inuu guurkiisu barakoobayo waxaan idin wada rajaynayaa nolol wanaagsan aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu